halkani waa goob loo yaqaan isha goobka oo dhaada ama ku taala duuliyadka koonfur ee magaalada Hargeysa isla markaana ka fog in qiyaas ahaan 6 km goobtan ayaa bariyuhu dambeeyay waxa uu soo dalxiistay isla markaasina ku soo dabar go'ay dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa kuwaas oo ku qaatay xilliyada afurka iyo sidoo kale waqtiga kale hadaba TV-ga Star ayaa booqday goobtan waqti ay goor sheegtu ahayd abaar 6 magrimo ee waqtiga Afrikada Bari waana kuwan qaar kamid ah dhalinyaradii aan goobtaasi kula kulmay oo aan kala sheekaystay nuxurka goobtan iyo dalxiiskooda waxyaabaha ajiibka ee indhahaygu qabanayeen intii aan ku sugnaa goobtaas ayaa waxa kamid ahaa in dhalinyaro da'yar yar oo gadahani ay ku furan kayn qurxoon oo cidla uu isla markaana uu ka sii qoyn yahay reeska roobka da'ay taasoo ina xusuusinaysa waqtiyadii bari samaadkii iyo sidoo kale dhaqankii hore ee wanaagsanaa ee Soomaalida Adnaan Xariir Chama waa mid kamid dhalinyaradii aan goobta kula kulmay oo isagu ii sharaxaya nuxurka halkani ujeedada ay u yimaadeen goobta iyo bal Afrika ay ku qaadanayaan halkan aan joogna waxa weeyaan isha goobku waa goob raaxo oo loo soo doonta Afrika oo jawi aad u wanaagsan leh doog iyo waxyaabo badan oo indhaha ku dugsanayaan bare waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu waafajiyay maanta oo Ramadaan gabagabo ku dhawdahay inaannu halkan anaga iyo asxaabtu isugu nimaadno aan agteeda wax fadhiyay mid kamid dhalinyarada ee goobtan ku afuraysay ee walaal magacaaga walaal magacaaga Cabdiraxmaan aad Cabdiilaahi walaal aan Cabdiraxmaan halkan maxaad maanta u timi halkan maxaad u timi aad maxay tahay adiga dhalinyarada aad ku badan ku afuraysan horta ugu horeenba Ilaahay ba mahad leh waxaan u mahadnaqayaa bahda Star TV ee galabta halkan afurka ugu la qaadatay waxaan ku leeyahay nimu maadaama Ramadaan naga gabeeyay saga dhawdahay inta badan aynu magaalada iyo guriyeena ku afureyno inaanu waqti soo helaa asxaabta kale aanu wada qaadano marka duuleedkan saasaan u soo door bidnay halkan aan maanta ku qaadeenay kulan aan ku qaadeenay afur dhalinyar asxaabta ah maadaama ay meesho tahay goob magaalada dhinac uga baxsan oo jawi wacan barwaaqo baraare wax walba ay ka jiraan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta Star TV oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo sidaay noo soo magaranaysaa noogu soo booqdeen goobtan barwaaqada ah oo aan u nimaadno run ahaantii qalbi warasho waxaan baaran karaa waxaan u iman karnaa qalbi warasho run ahaantii dhowr cashaan meeshan imi dhowr ka casho waxaan ugu yimi dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan marka dhalinyaradu halkan waxay u yimaadaan si magaalansaay magaalada buuqedinta ka soo baxaan goobtan iyada ay san waxaan u nimid inaan ku qaadano afur san kulan san iyo wajis iyo waqti san oo aan isku nimi aniga asxaabtaydu halkan waa isha geedka goobka halkan oo lagu magacaabo isha goobka waa goob maxay ahayday in dhulka maxay ahayday ay dooga iyo maxay ahayday waxyaabaha dabiiciga ah ilaahay dhulkeena kuma naystay ku jiraan meeshan oo kale waxaad kaga raraysanaysaa maxay ahayday buuqi magaalada iyo rabadaantii waqtiyada saaxiibada asxaabtii aan waqti isku yara helay oo aan xoogaa halkan maanta maxay ahayday in farxaddii rabadaanta ku qaadanay iyo iska soo dhow arrintan ay dhalinyaradani soo kordhiyeen ayaa ah mid ugu ku ah guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland iyo sidoo kale kuwa ku nool caasimadda Hargeysa iyadoo dhalinyaradu sida qaalibka ay isku bahaysan jireen tahriibta iyo sidoo kale mukhaadiraadka ayaa waxay tan beddelkeeda ay u muuqataa inay arrintani meesha ka saari karto falalkii foosha xumaa ay ku kici jirtay dhalinyaradu waqtiyadii hore Cabdisamed Cali Axmed Star TV Hargeysa